sidaan isu wada sheegnay dalkan waxa uu burburay maalintii ciidanka xoog oo burburay mana dhismi karo ilaa ciidanka xoogga uu ka dhismo waxaa fursad ah shacabka soomaalida inay diyaar u yihiin inay mar kale kalsooni iyo gacanba siiyaan ciidamadooda qalabka sida sidaasoo askarigu u yahay qofka ugu wanaagsan qofka ugu fiican qofka ugu wadaninsan soomaaliya oo dhan ama qaranka oo dhan taasuna waxay ku timiday askari kastoo soomaaliya inuu marka hore usoo diyaar garoobay dhididkiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo si uu u difaaco dadkiisa dalkiisa diinkiisa Shut up.